ألسن تي في وعطك شعبك. وات بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كلنت وانا ونكسر الهام بالدوادي الملكه ضد دفاع عالم كان جلس وتان ومركز البرنامج كان بداش او مرتي نوغو يهي عبد الناصر قضح او كم من المسؤولين تو غسر سلسا حزب معارض كي وعد يدونا ان كو ايغي دونو حالده غود دلك اي ولي بنا غار اهان حالده حزب او غور ناصر كسو دو برنامج بلاش كلسن تي في عادي ادود ما سنت وانا كدو هي تي في كلسن يحيى نادي ادود ما نغيا ناصر او غورين سؤالشان كو ويدينيا وحاي تهي waad ka warqabtaa xaaladda dalka maanta waxa uu ku jiraa waqtigii kaad cod bixinta ee idinkuna waxaad ka matiideen saddex xisbi ee ku loolamaya ka xisbi ahaan nidaamka kaad cod qaadashada cod bixinta ma ku qanacsan tihiin sidee soo aragtaa bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin wasalaatu wasalaamu ala rasuulillaahi sallallaahu alayhi wasallam runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa kamishka doorashada qaranka hawsha kaad bedelkay gacanta ku haya yahay waxa og tahay hawshan maanta ma bilaabmin muddo dheer bay soo socotay waliba aan waxna shakhsiyaad aadka ugu xogalsan waxaana sababay in muddo imika laba sano inagu marisa in marna kaal qaadano marna aan bedelno marna aan ku codayn doono haddii aan shaalo marka waxa sababay wadiga oo tutusay ee kooninkii diiwaangelinta galay weynkii fashilinay weynkii magaraansa boobka iyo dee ee dacayn magaraansa fluidiska badan marka lesson learning kii laga bartay diiwaangelinta hore ayaa waxa sababtay laga bartay ayaa qaladaadkii laga bartay ayaa markaa waxa sababtay in diiwaangelintan adag ee hadda strict ayaa dem garansa qofku kaarkiisa mooyaane maana u suura gelahay inuu markaa ama markaa u qaato in la galo way marka ilaa hadda wax dhamaaday afar gobol alxamdulillaah rabbil caalamiin waxa lagu gudujiray hadda maalmihii dheeraadka gobolka murdisha iyo gobolka tawdheer insha Allah bina kirin laba wiik ka bacdin waxa ka bilaabmi doontaa sool iyo sanad marka waxaan naga halkaan ugu dhamaan doona wixii la oran jiray wixii diwaan gelin la oran jiray Allah aala kulli waqti dambe kulo wal xiliga furmi doonto laakiin waxaan runtii aan ku gubaabin lahaa oo dadyooga aan ilaa hadda fursad ka faa'iisanay aan qaadan kaarkii waqtigan idinku markaa idinku waxaad aaminsan tihiin in sidii loogu talagalay uu socoto si fiican bay hadda socoto waxaad ka warqabtaa waxaad tihiin saddex xisbi saddexda dhandhaar ee maanta u tartamaya jagada dalka ugu sareysa in fara badan warbaahinta iyo bulshada reer Soomaaliland waxay is weydiinayaan xisbigii u ciid halkii ayuu ku dambeeyay waxaan la tilmaamayaa in xisbiga dhaqaale darro ay soo footaartay balaarintaas wax nooga sheeg runtii xisbigu u ciid ma ka warhamo waxa weeyaan xisbigu ugu da'weyn maanta Soomaaliland ahsaabta jirta Soomaaliland hadda 2011 ayaa la aasaasay way muddo 16 sanadood ah ayuu saaxadda siyaasiga ku jiray marka waxaan ka qayb qaadanay shan doorasho hore way shan doorasho dalka dhacay ee xisbiga uu rool muhiim ka yahay deegaanka haato laba jir madaxweyne laba deegaan iyo laba madaxweyne hal baarlamaan shan taa jir baan ka qayb qaadanay way marka xisbiga uu rool xisbiga gaamiray marka badanaana de waxaan dhaxalnay khibrado badan oo amba campaign ka haato amba doorashada oo ay argimo badan ayaan u leenahay taas markaa waxa sababtay inaan markii labaad aan ku soo baxno xisbiga iyo urnimo xisaabtan lagu celiyo wadii la socday way khibradii aan waayaynimadan u lahay ayaan muddo haddana saaxadii aan ku soo galay way marka aan waxaan qabaa xisbiga oo xisbi jira wulida tartanka mu bilaamin campaign mu bilaamin hormaamadkiisa kale caadiga iyo shaqadiisa caadiga ah ku jira runtii de xafiisadan waxaan nahay xisbi kale lixda xafiisba lixda goobba xafiisadu ay ka furin ka shaqeeyaan laamaha dibadda siyaasada kale ay active yihiin xarunta aad arkaysid mashquulkii hawlaha ka socda ta gobolka gobolada aad arkaysid way marka de wali still saaxadii waan ku jirnaa waqti campaign kale wali lama gaarin hadda kaad badal diwaan gabal lagu jiray insha Allah marka de campaign ku bilaabmo de ila diyaaradahan ku campaign gelin doonaa waa tan nasro laakiin saad ka warqabtaba dowladus xoogan ayaa ka dhaxay oo loolanku wax leeyahay ba maanta wuxuu isugu soo banbaxay waa wadani iyo kulmiye idinka hadiiba dowladus leedii la yimid maxaad ka reebay qeyrkiin ma dowladus kana ma tan dowladus ma dadkeena ogti maalba inba gurgurta maanta kulmiye ka soo baxna wadani baan galnaa mucid baan ka soo galnaa haye marka badana wax inagu cusub ma hada in wax xusuusta 2008 kiyo 9 kiyo
markii doorashooyinkii madaxtooyada soo dhaweeyd kulmiyay udub cid saxada ku jiray sanoo kale xaflado u dhici jiray wax saameyn lahna badanaa xafladahani kuma yeeshaan maalinta election kuma yeeshaan waad ogeedo tuutuusitinkii maalinta ugu dambeysay kambiinka u cid baa lahay diyaarad wani wadankoodan ku soo bannay somaliland waati u soo baxday marka dadkan soo baxaya iyo codeyntii hadhow toole waa kalaba marka imika xisaabta runtii dee halaga wax oran karaa dee kulli xafladahaas qarashba ku baxaya marka qarashkana xisbuma bixinaya marka kol haddii aan kambiinkii codeyntiiba la gaarin dowrta calaamaad hal iskulu lama oran laha laakiin way kala duwan tahay kambiinka iyo codeynta doorashadu waa laba farqi oo kala duwan waa tahay naasir waxaaba ilaa hadda la isweydiinaya xisbiga ucid horta yaa musharax u ah yaase musharax madaxweyne ku-xigeen u ah haddiiba faysal cali waraabe uu musharax noqdo ilaa iyo hadda maba caddaba cidda musharax madaxweyne u ah arrintaasi bal ummadda si waadax ah ugu faahfaahay horta ucid waxa musharax ah faysal cali waraabe waay waxaana lagu doortay shirweyne kalfadhi aan caadiga ahayn ee berigi dhow la qabto ee maxkamaddu ay ku soo amartay maalintii hore wax la qabtay kalfadhi aan caadi ahayn shirweynaha maalmabaadiina wax la qabtay shirkii golaha dhexe markaa golaha dhexe amnida baa lagu sameeyey xeerka marka amnida wax xeerka lagu sameeyey in musharaxii baa lagu doortay ku-xigeenkana waxaa loo siiyey awood inuu musharaxu uu soo xusho rinimeedkiisa kadibna markuu la tashado guddida fulinta iyo golaha dhexe markuu la tashado marka hadda waxaa maqan musharax ku-xigeenkii laakiin musharaxi uu joogaa musharax ku-xigeenkii baa maqan insha allah bilahi kariin august nala dhaafmayso awalkeeda weliba in insha allah si official aan u shaacino musharax madaxa ku-xigeenka haddii ilahay nafta muslim insha allah bilahi kariin dhanka xisbiyada dhigiina ah ayaan mar walba idin ku qiimeynaynaa waraysigeennuna uu la tacalluqi doonaa haddii alla xaggiisa laga helo xisbiyada kale waxay leeyihiin dhammaan structurkii iyo qaabkii xogeeyaashii kala duwanaa dhammaantood xisbigiina xogeeyaal farabadan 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 baa ka maqan arrintaasi miyaanan waqti farabadan idinka qaadanaynin muddada doorashada ka hadhay maadaama ay kooban tahay ma hal maalin baa doonaysaan in aad hal dawlad kusoo dhistaan maya waxa weeyaan horta waxaa kala saartaa hoggaanka iyo xogeeyaasha u iman howl maalmeedka xisbigiina qabtaan hoggaanka xisbigu waxaa dabcan u bannaanyahay gudoomiye ku-xigeenka ka bannaan gudoomiye ku-xigeenkii afraad baa ka bannaan laakiin xogeeyaashii xisbiga amba caafimaad haahaato amba waxbarashaa haahaato amba ciyaara haahaato xogeeyaasha kala duwanadee u igman howl maalmeedka xisbiga inay qabtaan dee wa shaqeeyaan faction wey wa shaqeeyaan oo inaad aragtay in kalima kuwa caadi shaqadoodii howl maalmeedkii loo igmaday u shaqeeyaan laakiin marka hoggaanka ayaa laba xulmo hadda doorashaa soo dhow xisbiyadana waxaa lagu doortaa mabda iyo ama buug ay bulshada usoo bandhigaan waxqabadkooda haddiiba ay ku guulaystaan idinka buuggiini lama hadalhayo meel uu maraya lama oga weli wax sharaxaada kamidaan bixin ummadda ma ucid un doorta baad leedahay mise waxaad u haysaan mabda aad nagu doorta aad leedahiin maye horta waxa weeyaan xisbiga ucid uu diyaariyey magaraansaa uu diyaariyey hadda buuggii uu amba waxqabadkiis kusoo bandhigay amaba hadduu dee uu doorashada ku guulaystay lagula xisaabtamayo marka inaad ogtihin kari maana ku tuutuusanaankii waxaan ahay xisbiga ugu magaraansaa ugu wanaagsanaa magaraansaa inuu diyaariyo dee waxqabadka dee kan imi kulmiya uu sameeyo kale kaayigu ma kasoo dhiigtay marka weli kaayig uu jiraa hadda bishii rabadaan waxaan ku sameyn amidmid maan ku sameyn iminka waxa socota daabacaddiis kadibna waxa adeela isna waa la babrishgareyn doonaa xafladoon baa loo qaban doonaa marka dee buugga aan wax kusoo bandhignay magaraansaaugsiyaasadeedka xisbigeena xisbiga waan la wadaagi doonaa bulshada wixii wax kabedel u baahanna insha allah dee bulshada markay akhriday aan soo babrishgareyna lasoo bandhigo kabacdi wixii wa waa tahay mudane naasir xisbiga ucid waa xisbiga keliyaata ee muddoba laba jeer maxkamadda galay sida oo kalena waxaa loo aaneeyay in uu keligii talis ka yahay faysal cali waraabe labada jeerba isagaa loo xukumay caqabado badan baa ka yimid faysal cali waraabe khilaaf fara badan bay dadkii soo maray ama jamaal ha noqoto ama cabdiraxmaan cerro oo ka baxay ha noqoto dad fara badan waxay leeyihiin faysal cali waraabe xisbigan lahaanshii uu leeyahay maa xisbi dimuqraadi isla markaasina maxkamadda waa xisbiga keliya laba jeer galay arrintaasi maxaa sababi baad is leedahay
xisaabtana badanaa de waa lagu challenge bay imaadaa waa lagu challenge kareeyaa fikirkooda loo kala duwanaan karaa waa la isqabtaa meesha shaqa taalun baana la isku qabtaa waay marka anigu wax weyn uma arko haddii xisbiga laba jeer maxkamad ka baxa maxkamad wax loo sameeyey deen xeerarka u kala baxo go-aanka maxkamadda uu riday labada jeer uu riday waay marka waa wax dabiiciya nolosha ka mid ah in dee xisaabta la isu qabso markaa loo kala garso loo kala xaq loo kala xaq loo kala xaq socdo waan gartay waxaad moodaa weli axsaabteen inaanay noqon axsaabtii caalamka aanay la janqaadin marka waxaan ku jirnaa weli curdi waxaan ku jirnaa tababar baan ku jirnaa aqoon kurasmi axsaabta weli lama korin marka korin la-aantoodaas ayaa sababta demogaransa in gudahooda sometimes khilaaf ka yimaado ucidoo kalena kama dhicin kulmiyaad ogeed waa tiloo kala jabay laakiin maxkamad weli wadaniweli laakiin maxkamada laislama gelin laislama gaadin laakiin de waa lagu kala jabay waa tii wasiirada badan badankooda ka yaacanay dee wadani galeen dee ay uga tageenba sidoo kale kuwadani laftigiisa gushirkooda ugu dambeyey gol dhexe waa tii lasku qabsaday oo tii qayb ka mid ka baxday dee kulmey gashay waay marka badana axsaabta waa la isku isqabsigaasi wuu dhacaa wax ku cusub maaha marka waa laba midma noqotaa dee in marka aan maxkamaddii la taagin oon qolo aan gaadhin iyo qoladee gaadhay marka ucid wuxuu nasiib yeeshay in maxkamad mar lagu kala baxo ayay mar walba gaadhaa waa tahay naasirow jamaal cali xuseen waxa uu ahaa halbowlayaashii ugu weynaa ee waqtigii ururada la noqday xisbiga uu soo baxay kaalin weyn ka qaatay ma aaminsan tahay jamaal inuu kaalin mugle ku lahaa inuu xisbiga ucid waqtigii ururka uu noqday uu xisbi noqdo haa waan aaminsanahay kaalin weyn buu ku lahaa haddii aanan waagii aanan sameyn lahayn midowgiina waxaan qabaa inaan magaraas eg way soo baxeen khibraddii iyo eg xisbi wuxuu yimidday markaa tuuliiskiisoo dhan u dhammaystiran yahay marka waaye aragnimadii iyo soo biritaankiisii baan isku biiranay waay marka saasaanu saxadda ugu soo noqday marka dee runtii madda fiiri kore jamaal rool weyn buu ku lahaa soo bixistaankii xisbi maadaama ood qirisa jamaal inuu kaalin mugle ku lahaa isla markaasina aad u doorateen adoo mas-uuliyiinta ugu sarsarayda ka mid ah in uu yahay musharaxa xaqa ah ee xisbiga maxaad uga caydhiseen horta dee yaxyo musharax been maaha dee jamaal waa tii waagii aanu ka dhignay dee xisbigana inaad ogeedin kulama khilaaf baa markii dambe yimid waay khilaafkiina wuxuu ka soo afjarnay maxkamad waay marka dee go-aamo maxkamadeed baana meesha yimid go-aamadii baana dee markaa dee dabca noqonsa dee in lagu magaransa lagu kala baxo marka dee awooddana wax u leh xisbiga golaha dhexe amba shirweynaha ayaa awood u leh waay marka shirweynihii la qabtay ayaa dee uu heshiiskii markaa jamaal la galay ogolaabamin ku sameeye mar kala noqday kala noqday marka waxaad aaminsan tahay jamaal musharax uu ahaa laakiin waa laga ceyriyay meesha musharax buu ahaa heshiiska markii hore wuxuu ku yimid musharaxnimo ayuu de marka hore waadii ku kaamangarinaya de musharax ucida de meel walbaa ma taagnayn musharax buu ahaa laakiin dee mudda ka soo wareegtay muddo dheer baa gaab baa u dhexeeyey markii aan musharaxnimada aan siinay iyo markii dambe dee khilaafkii mid muddo saddex afar sana u dhexeysay marka dee khilaafkaa dambe yimid iyo go-aamadii dee ka soo baxay dee aad baa la socotay ayaa meesha markaa dee sababay markaa dee inuu awoodda ugu badan la siiyo shirweynahan caadiga shirweynahan runtii dee awoodda xisbiga hay-ad ugu sarreysa waa shirweynaha waa tahay naasiro dhowaan cali gure oo ka mid ahaa xisbiga ucid waxa uu la hadlay kalsan tv aad buu uga deeriyay xisbiga ucid waxaanu sheegay cidda keliya xisbiga ragaadisee maanta qeyrkii ka reebtay waa faysal cali waraabe arrinkaasi iyo dhaliisha uu idiin soo jeediyey maxay kuula muuqataa adiga dee horta inkastoonaan daawan imika way hadalkaa weli ma daawan laakiin dee dhaliishu waa la istadayn karaa waa wax caadiya dabciga dee siyaasadda amba nolosha ka mid ah in qofka la dhaliilo wanaaggiisa iyo de xumaantiisaba la sheego laakiin anigu shakhsiyan faysal cali waraabe wax xumaana ku weyn naasir waxaynu ku guda jirnaa waa barnaamijkani bidhaanshe annaga oo kaaga mahadcelina waqtiga aad nala qaadatay naasirow xisbiga ucid da ahaan waa xisbiga ugu da-da weynleh da ahaan waa xisbiga ugu da-da weynleh doorashada lasoo socotana waxaa musharax u ah saad sheegtay faysal cali waraabe laba jeero hore ayuu faysal dhacay
ما دام والله بتشهر ومضوا هاي كلهم ويدي ما حد من كريم من إنسان فيس على ورابة أرتو فيس على ورابة لب بين ما لب تشهر وشهر لب تشهر هرنا حسب كارب صدحات بقى لكن مر والبع عقب ذا تهله مر والبع شهر عقب ذا تهله على قد أنت والله تشهر نمر نوح لا ترتم زيراي ودوك تعي ده بدمي أسلمتها هو هاي هالجماعها سديت عود لقيتي سديت عود لقيت كهذا كتجي أقبلي فهمتي أنا ما أنت أنا قريو إنه يا هاي مقارنة ده ميت كم ده هو جامش شمال لأن إن أبد أكيد لأنه قف سديت لين كان ديت مدحون سديت عود لقيها لي وهذا النتيجة دي أقبلي أفريقيا ده كم دعوة كده مقارنة شمال لأن ده شمال أفريقيا ده كم دعوة واي مر كهرت مر السق أيوة ترتمي ده ريال وده مركب مدحونيها مركب واحد قواع دورك مركب واحد خقب تهلب إنه كأود بدهم ولا ترتمي أيوة ترتمي إيه سوى سحادة كل أسبوع لفتي سحادة السياسي جدوا كل أسبوع عفيس هور عدي مقارنة سا إما يقول مركب هذا وكل أسبوع إيو ده كل مية لفتي جيس أو مركب دم بده تاتكيس كحلو خيامين أدو يقع وده دورشين كده عيل لفتي جود سامي بكو أورانس أكو يلانس نتيجة ده اللي أنا ودي دوان قلمي شرين ويل بوب يدعب كل سعودي ولا كلا يصير لو كلا بوب يدعب الناب بان لو كلا أود بدل يسكون قينيني مركا دور شلفت يقول خلاص بان كدعي يو خبر الله أنت أساس صوت مر وبا مركا إنا أنا ودي حس بقوليس لكن هاد دوحة قوى ده إني الرأي موسى ولا ترتمي الرأي موسى أنا فهمتي ده حاجة ويا رجع نبض كوا وكوا يا ركسيه مركا ده فهمت الله جاب marka waxa khibradda hore u leeyahay wax laga yaabo haddii in chances oo de chance uu helaal aya suuragala codkooda wuxuu ku xiran yahay shacabka Soomaaliyeed nasan marka waxaad leedahay kulmiye sanadkii hore waxa uu ku helay khiyaamo iyo tactics uu xisbiyada kala dheeramiya tactics buu ku helay codku mu helay tactics buu ku helay tactics ku xukumay qayb kamid codka goobjoog baan ahayn xogal baan ahayn tactics baan isticmaalay buu ku helay arintii taatiska ama khiyaamada aad sheegaysay inuu kulmiye ku yeelay hada suuragal ma tahay in la sameeyo hada suuragal ma hada us suuragalmiiso laana waxa laga yaabo cod in 800 iyo 700 qof baa iska diwaan galiyay waxa laga yaaba inay imika hoos uga sii dhacdo marka aad bedelko oo gobol wax baa ka soo noqonaya marka codka magaraas lagu tartamay wax laga yaabo in noqdo maxima hadii la de la badiyaba 600 oo kun noqdo marka 600 qof imku waxa waa la ogyahay لح بقول أو بالث بابرس بالكيني. مركب جابل بنتي سكدي وانجليسي هذا وعدا. قف من كاركي سليمانية. كاركي سانك عذانية. قف لبا شر عذانية أم بع ذيك لبا كار هيستان ما شفته. مركب إيمك آد يا آد 100% أي بح أي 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 مرتي أي وقت هينا عند استلمرين يكش بشيء يو بس ما سقي يو واحد بيجي شيء إن سدح بقول قف أو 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 علامات كليلة سين كليلة. in ay in xisbu cudays waxaanu ku aragnay in goojog waxay markay taas tiyo kale dhimaanta dhicmeeso tiyo kale dhicmeeso oo de qof kaartiisu haysto magaalada ku codeynaya marka wax laga yaaba in aanay dooshan hadda soo socota hadii ay raaxdo aanay dhicin wax istaba marina aan buux ku shubashaa aan bada sadduuq dhan oo siisiyo xisbiga lagu shubaa mashruuca lagu shubaa aanay dhici karin waa tahay waqtigii 2010kii aad xisbiga mucaaradka ahaydeen ee xisbiga wacid waxay xulafa ahaayeen xisbigii kale ee mucaaradka ahaa ee kulmiye oo hadda imiga taladahaya way is xulafaysan jireen hadda idinkii iyo wadani la isma keento soo waxaad xulafa la tihiin xukuumadda iyo xisbiga kulmiye arintaasii oo xaqiiqo ah oo Faisal Cali Waraabe in fara badan uu shirarkooda iyo sida oo kalena arrimaha lagu taageerayo xukuumadda uu kaga qayb gali jiray arintaasii ما اسبدلي لا بكره صار واطي اذا ناشيونال ايشوز هي والحكومه صور دكتور هي ومركا دن قرانات كيس مركا ناشيونال ايشوز مركا ارم كي مال طبعا حكومه دا اسكو موقف كان وراسا سقطت الصومال لانه كله نبدات هذا غوبلده بري كسوتو كله وا ارم ناشيونال ايشوز مقران ساي ارم سكيورتي وكله وحيد ودك دب كو اه دولته دم عوض كلا شقين سد وشقين بالله يلا واي لكن مرك أي نقطة معارض محافظ أنا هو إحنا حسب كم حسب معارض عنا. واي. مرك حكومة دي ده لا ترتم حكومة ترتم أنا أقول حسن محافظ أنا قال كل مين كان لا ترتم أنا هاي. ما كل مين. لكن صاحب كان فيصل أو قدومي دين أه حلف دو بيهين. فيصل فيصل دوا يسوي حسب كم عد في سوء عدون ما. آه. ده كل مين هو كل مين هو.
كلمين هو الدولة دو مركان دمل أي كو الشيء اللي جو اللي يجلي كنا أو السكة عشان كنا يمان ميس لكن اسبدل كاسو اسبدل كاسو مغلا اسبدل لأنه ده رنتي وإن بدن وحوي أن برجي هلا سيلان يو أن مظلمة وده يمان شلون بدي أن ظاهر يا لك هنا أما حزب جي أن أضبة لكن ما أنت فايز على وراب وح سمت هاي مثل هذا وقيب كم مدح تويدا أريد أحسن إن فرب بدوي ترتاع ما يا أرتوا حكى صارت مدح ظاهر يا له كم الثاني داري على نين ترتميها مدحوينها بها، لكن إحنا سيرنا ترتمي ما هو مدحويني قرنك، مركز هذه لو تقول هولها قرنك الله شقي، تدات من اسم كل مية أيضا تكون غنى مسح حكم حكومة دون غنية، وكل لبض، داري هذه ما أنت مسح بحبا أيضا ترتمي، منك حول فيسك حسب وضني سيد كتير، حسب وضني لو حسب معارضة أنا سك معارض بنا، صحدرن كوتش، لو حسب كل مية أوضب أنا ترتمي على الحين. دمرك واحدة هشيسة عن هوس وغلنا، وعندي وداني أبا أنا جي كلمية منيح منشل، بركس اللي حنا حسب هيسو مالا، بس حدا كتر تمية، أيان هاي، ذكي له على فكوا قرني وهلي دون هدي له نقطة نص مشاع. وتعينو قنتي قبل قدي برنامج شنو كله واحد محكاو دينا إس الحزب جاجا وعد، وربع شيء جي إن مشرح مدحويني حزب جوعد وكإيمان دونه. مشرح مدحويني. مشرح مدحويني كحين. حزبك وعد وكإيمان دونه قبل الله ضبري الصومالي لا أرين تاسي محاكاة لا أرين تاسي صرت واجستها وأمري كواد حس سدح ده حس بقارن مدعمرك حيون كود وكيما ضبري قاعد درا شالا مركب واحد ناقر شيسن قبل الله الصوري سناك إنه كيما دوم الشرح حق مدحينك حينك وحن لقوا بشارينه قبل الله ضبري إن بدن بالأورين شري ساحد بقارن سا سام قيبس كمان كمليهين كم اللي هين باور كسمال لان باور شرين كي يبع مغني مشهور حمد يعني كحين كمان مو صحول ده من هديان الأخرو هنا وعضيان عدود ميتيان عد كود ميتيان وفرصة سومرتي الله علينا برد بس سومر دنت مركب حن ليها قول سمال لان أنا أوصي بريجا سمال لنا فريت أنا أوصي فرح ويان فرصة ده كيف هديستا كان سكان سومرنا هذا يعينا لا بد حسبي كنا بعد هلا برد برجنا وات أقعد ما ينتي adigoo ka faa'iideysanay fursada maanta Kelsen TV iyo barnaamijka Bidanshi waa maxay fariinta bulshada reer Soomaaliland u marinayso halkani runtii bulshada reer Soomaaliland horta amaan badan baan u hayaa oo runta bulsho gaba weeye bulsho dulqaad badan weeye bulsho runtii tacadi badan lagu sameeyay weeye bulsho markii hore la xasuuqay oo dawladdi hore siyaad barna xasuuqday cagta marisay hantidoodii dadkoodii baa biisa oo burburisay weeyaan haddana kasoo kabtay oo dulqaadkeedii iyo magaraansa xamilkeedii yeeshay waa bulshada 25 sano in ka badan bilaa ictiraaf magaraansa noolaa ee isku tashaday marka bulshada reer Soomaaliland waxaan u soo jeedinayaa insha Allah adkaysta doorashada inagu soo socotana waxaan si nabadgelyaa insha Allah u codeeyaa waxa kale oo soo jeedinaya inay ka ilaahay in kay u arkaan inuu dadka iyo dalkaba u hoggaamin karayo iyagoon qabiib ku eegin iyagoon xisbi ku eegin iyagoon reenimo ku eegin mid toonaan ku eegin kay dadka iyo dadka diintaba u anfacay u arkaan inuu dalka hoggaamin karayo maanta xaalada lagu jiro maxaad lagu jiro inay u diibaan baan runtii ay u codayaan ay runtii ku gowaabinaya waxaan runtii iyagana aan faraya ciidamada nabadgelyada in aanay ku minin siyaasadda amba electionka waqtiga electionka ay marka ay noqdaan hay'adii amniga ay xilsaariyeen ku amniga ilaalinay ay noqdaan xisaabta ee siyaasadda ay loolankaas aan ku kala midmin iyagana farin gaar ah ay ma direen waa tahay mudane Nasir adigoo kaaga mahadcelinayna waqtigaaga waxa jira mas'uuliyiin fara badan oo xukuumadda Soomaaliland ka tirsan ayaa waxa hami uu kaga jira in xisbiga aad ka tirsan tahay inay gudoomiye ka noqdaan arintaasi maxaa ka jira mas'uuliyiinta sheegaysaa inay wax ka tirsan xukuumadda kumiga dhisay meel lagu wada hadlay iyo meel magaraansa wax la iska weydiin ma jirto runtii ma jirto marka waxaan arkaa barbagaanda uu badanaa suuq dadku mariyaan oo meelaha dadkuna socdaan laakiin xisbi guddoomiyuhu uu leeyahay sharci magaraansa constitution-ka uu xuseen shirweynaha marka la gaado in hoggaanka xisbiga